warsaxaafadeed uu soo saaray madaxa ama maareeyaha shirkadda Bantos Marine Axmed Abuukar ayaa waxa uu kaga hadlay heerka shirkaddaasi ay marayso. Maareeyaha hadaladiisina waxaa ka mid ahaa: bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Axmed Abuukar, halkana waxaan ka soo jeedinayaa warsaxaafadeed aan doonayo inay ila wadaagaan dadku. Anigoo ah maareeyaha shirkadda Bantos Marine, waxaan doonayaa warsaxaafadeedkan inaan u gudbiyo bulsho weynta Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaanba. Si aad ka warqabtaan waxay shirkadda Bantos Marine ku jirtay hawl baaxad weyn leh oo ku aadanayd hirgelinta barnaamijkii ay hore idinku sii sheegtay oo qorshihiisu uu ku soo ururiyay sidan hoos ku qoran. Wejigii hore oo ahaa wejiga bilowga oo ay hawshiisu ku soo ururayso sidan: ta koowaad, in la diiwaan geliyo shirkadda oo loo dhammaystiro sharciyadeedii ay ku shaqayn lahayd; ta labaad, in la wacyigeliyo bulsho weynta ku nool gudaha waddanka iyo dibaddiisaba si ay u maalgashadaan shirkaddan Bantos Marine; ta saddexaad, in la unko xafiisyada adeegyo ay ka shaqaynayso shirkaddu aanay ku yeelanayso gudaha waddanka iyo dibaddiisaba. Wejigii hore waxa uu ku dhammaaday guul, iyadoo 90% howlihii loo qorsheeyey ay u fuleen sidii loogu talagalay. Howlaha qabyada ah ee u baahan dhammaystirka wejigaa hore waxaa ka mid ah in shirkadda loo soo bandhigo waddamada aanay iminka tegin sida Switzerland, Finland iyo Saudi Arabia oo ay baahi weyn oo ay shirkadda maalgashay ka jirto. Qorshuhuna waxaa in loo tago bishii December laakiin aanay hirgelin howlo farsamo awgeed. Waxyaabaha aan weli hirgelin waxaa ka mid ah oo weli qabyaa waddanka Imaaraadka Carabta oo dhowaan loo tegey oo hawshoodii maalgashay ay bilaabantay iminka iyadoo loo tegey bartamihii bishii December. Hawshaas oo dhan waxay idin hore loo galo laakiin howlo farsamo darteed may hirgelin. Dhammaadka wejigaa koowaad laakiin wuxuu ku ekaa 30-kii bishii 2012-aad sannadkii iminka dhammaaday. Markaa wejigaasi sidaas ayuu ku dhammaaday iyadoo howlihii loo ingmaday shirkaddu inay qabato 90% ay qabatay. Waxa bilaabmay wejigii labaad bishan January aan iminka ku jiro kowdeedii. Wejigaas oo ah weji diyaar garow oo ay shirkaddu u diyaar garoobayso howlgalladeeda. Hawsha u taalla wejigani waxa weeye in la dhammaystiro, ta koowaad, in la dhammaystiro wixii qabi ah ee wejigii hore aan la dhammaystirin. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, in dadweynihii shirkadda Bantos Marine maalgashaday la siiyo shahaadadahoodii ama share certificate-koodii. Saddexaad ee u taalla wejigan labaad shirkadda waxa weeyaan in la diyaariyo dhammaan qandaraasyadii ay shirkaddu la geli lahayd cid kasta iyo goob kasta oo ay shirkaddu ka howlgelayso. Arrinka afraad ee shirkadda ay wejigan doonaysa inay qabataa waxa weeye in la diyaariyo habkii loo fulin lahaa howlgallada ay shirkaddu qabanayso, hadday noqoto mid ganacsi, mid maamul, shaqaale iyo sharciba. Soo wejiga labaad waxa weeyaan waa weji diyaar garow oo shirkaddu ugu diyaar garoobayso. Taasna waxaanu ku xusnay warsaxaafadeedkii kan ka horreeyey ee aanu sii daynay wejigii koowaad bilowgiisii. Waxa qura ee wejigan kusoo kordhaya waxa weeye in ay weli soconayso qabashada saamiyada iyadoo la tixgelinayo codsi ka yimid dadkii aan fursadda u helin inay ku maalgashadaan wejigii hore iyo bulshada aan weli loo tegin ee ku nool waddanka Switzerland, Finland iyo Saudi Arabia oo ka cawday inaanay helin waqti in ay shirkadda u soo bandhigto fursadan maalgashi. Laakiin halkan wargelin baa taalla. Wargelintaas waxa weeye qabashada saamiyadaas waxay xirmayaan marka la gaadho 50 million ee ay doonaysay shirkaddu inay ururisay ugu horeysa ama 30-ka bisha March oo ah dhammaadka wejiga labaad. So
laba ayun bay noqonaysaa ama waa in la gaaro 50 milyan oo hadii baril la gaaro 50 milyan ay shirkadu doonaysay in la ururiyo aan wali gaarin u xirmaya sheerkaasi marka dadweynahan waa loo sheegayaa arrinka labaad ee soo kordhiya waxa weeye hadii aan wali la gaarin 50 milyan oo la gaaro 2014 ama 2014 waa la xirayaa oo ma sii soconayso waayo marka waxa bilaabmaya wajiga saddexaad ee hawlgalka ah marka gumay jirin shirkada in ay imika saami ururiso laakiin taas unba ku ziyada wajigaas labaad ee ay shirkadu doonaysaa inay qabato wajiga saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu bilaabmayaa insha Allah kowda bisha afraad ee 2014 laba qorshuun baa imika sii qorshaysan oo ah in la dhameystiro hadii ay wax qabiyi jiraan wajiga labaad iyo in la bilaabo wajigii hore ee hawlgalka intaas waxay ku soo ururaysaa war saxaafadeedkii aan doonayay laakiin fursada waxaan doonayay inaan uga faa'iideysto laba arrimood shirkadda Pontus Marine waxay mahad gaar ah siinaysaa dadkii hagar la'aan ula shaqeeyay shirkaddan ee suksiyay ama jirsiyay hawlihii ay shirkaddu qabatay hadday noqoto mas'uuliyiin hawlwadeenno iyo shaqaalaba waxa kale oo ay shirkaddu u mahadnaqaysaa dhammaan cid wal oo maal gashatay shirkaddan waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu u barakeeyo xoolahooda anagana nagu asturo amaanada ay noo dhiibeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin